magaalada beledweyne ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa maalintii labaad ee ciidul adxaha. Warkan waxaa magaalada beledweyne inooga soo diray wariyahayaga maxamed cabdi baadil. farxadda iyo damaashaadka maalintii labaad ee munaasabadda ciidul adxa ayaa laga dareemayaa magaalo madaxda gobolka hiiraan ee dhacda bartamaha soomaaliya. munaasabaddan oo ahayd mid lagu ballaarinayo maalintii labaad ee ciidul adxa ayaa waxaa lagu soo bandhigay hidaha iyo dhaqanka oo ka turjumaya raadraac iyo asalka soomaaliya. xafladda waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka hiiraan, ka degmada beledweyne, qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta halkaa ka hadla ayaa hambalyo waxay u direen dhammaan bulshooyinka soomaaliyeed. ururka hidaha iyo dhaqanka dhalinyarta meesha uu soo bandhigay oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, oo dhalinyarta jiilka soo koraya ubaxa ah aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, hambalyaanu leenahay soomaaliya meel kasoo joogto. waxa uu dardargeliyey dhalinyaradii koonka oo aan isdhihi karno maanta waxay soo bandhigeen dhaqankii hidihii qalabkii kala duwanaa dhalinyaradiiyo maanta diray. Mudane Guddoomiye Cali Maxamed Caraale, waad u jeeddaa hidaha iyo dhaqanka gobolka Hiiraan iyo fankii sida loo jecel yahay, ayadoo maanta tahay maalin ciid ah dadkuna maaragtaa, oo haddii maalin kale looga dhigo intaanay ka badan lahaayeen, haddana sidaan tirada badan loo joogo. gudoomiye hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax iyo gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahin Cabdulla ayaa sheegay in ciidan ay tahay ciid ugu wanaagsanaad oo ay ku qaataan gudaha magaalada Beledweyne. iyo ummadda Soomaaliyeed sidoo kale ciid wanaagsan ayaan leeyahay, farxad aan ku wada ciidno, wax kale meesha kama bannaano oon aan ahayn hambalyadaas ciidda. runtii waxaan dareemaynaa ciiddii ugu fiicnaad oo ku ciidna halkan intii aan joogay sanadkan oo laba ciidood igu soo gashay. Soomaali oo nabad iyo barwaaqo, horumar iyo baraara ayaan u rajaynayaa sanadkan sanadka xiga inay gaaraan, khaasatan Hirshabeelle, dowlad goboleed Hirshabeelle, gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. waxaan u rajaynayaa in amniga ka wanaagsan, barwaaqada ka wanaagsan, horumarta ka wanaagsan inay gaaraan. Cali Maxamed Caraale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ugu dambeyn goobta ka hadlay, ayaa sheegay in maamulkiisa uu ku rajoon yahay inuu dib u soo celiyo hidaha iyo dhaqanka oo lagu yaqiinay asalka Soomaaliya. mahadceliyo dadka xafladda aada u qurux badan maanta soo gaabiyey ee u horeeyaan ururada kala duwan ee bulshada sida ururka abwaaniinta iyo fanka iyo dhaqanka iyo hidaha ee gobolka Hiiraan, ururka haweenka, ururka dhallinyarada, fanaaniinta, dhammaan qabanqaabiyaasha xafladdan quruxda badan, iyo intii waqti gelisay iyo intii maxaanku dhahdaa maal gelisay. waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa umaadsan tihiin, waxaad u shaqaysaan dalkiinnii, waxaad u shaqaysaan gobolkiinnii. maantana waxaan filayaa sida halkan iiga muuqata, sida loo soo agaasimay xafladda, sida loo dabaaldegay. marka maanta Soomaali weyn meel kasta joogto. Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, Beledweyne.